sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay dawladda Soomaaliya ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir ayaa saaka fashiliyay qarax lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho afayeenka booliska gobolka Banaadir gaashaan le Sadiiq Doodishe ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in cid wax ku noqotay qaraxaasi aysan jirin waxana uu sheegay in qaraxu uu ahaa laba miino oo lagu xiray gaari saaruf ah oo qof shacab uu lahaa ciidamada ammaanka ayaa xiray dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha muddadii ay gaariga qaraxa ka furayeen si looga fogaado waxyeelo soo gaarta dadka shacabka ah ee ka agdhow goobta qaraxu uu yaalay ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaana kuwa booliska iyo nabad sugidda ayaa dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay waxa ay kordhiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga Muqdisho iyaga oo meelo kala duwan dhigay baro control oo dadka iyo gaadiidkaba lagu baaro si amniga loo xaqiijiyo